kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal. Halkan waa jarnaalka dabagalka wararka, waa goor sheegtadii aad inoogaga barateen inaan idiin soo gudbinno war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo garay. Wararka xiisaha leh ee aan idin lahayn kuwooda ugu door karana waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya oo howlaheeda diblomaasiyadeed dib kaga bilaabaysa magaalada Nairobi ee dalka Kenya; madaxweynaha galmudug oo ka hadlay qorshaha shirka madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada uga furmaya Garowe; ra'iisul wasaare Qayre oo kormeer aan caadi ahayn ka sameeyey magaalada Muqdisho; maxkamad ku taalla Hargeysa oo xukuntay nin aflagaado u geystay diinta Islaamka; wararkii ugu dambeeyey dab khasaare geystay oo ka kacay suuqa bakaaraha ee magaalada Muqdisho; iyo Norway oo qabatay nibir jaajuusnimo looga shakiyey oo laga leeyahay dalka Ruushka. intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka jarnaalka dabagalka wararka. Haatanna warkii oo fidsan. Dowladda Soomaaliya ayaa dib u bilaabaysa howlaheeda diblomaasiyadeed kadib safiirka Soomaaliya oo 2 bil kadib ku laabtay magaalada Nairobi. Safiirka Soomaaliya ee Kenya, Ambassador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa dib ugu laabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, isagoo maalin kadib dib u bilaabaya shaqadiisa diblomaasiyadnimo ee safaaradda Nairobi. Safiir Tarsan ayaa ka degay garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta, waxaana soo dhaweeyey howlwadeenay diblomaasiyiin ka tirsan safaaradda Nairobi. Wararka ayaa sheegaya in dib ugu laabashada Nairobi ee Ambassador Tarsan ay ka dambeysay kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay warqad u qortay dhigeeda Kenya, islamarkaana loo fududeeyey waxyaabihii ka hortaagnaa dib u laabashadiisa Nairobi. Todobaadii ka hor, safiirka Kenya ee Soomaaliya ayaa dib ugu soo laabtay Muqdisho kadib markii xiriirka labada dal uu caadi ku soo laabtay. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa bartamihii bishii Febraayo ku amartay Mr. Tarsan inuu dib ugu laabto Muqdisho, halka safiirkeedii Muqdisho ku amartay inuu dib ugu soo laabto Kenya kadib markii uu xumaaday xiriirka labada dal. Xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal ayaa caadi ku soo laabtay kadib markii si hoose loo xaliyay khilaafkii labada dal. Sidoo kale, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dadaal u galay dhammaynta xiisadda diblomaasiyadeed, waxaana uu labada madaxweyne isugu geeyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka hadlay qorshaha shirka madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada isugu tagayaan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf oo dib ugu laabtay magaalada Galkacyo kadib safar muddo qaatay oo ugu maqnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa ka warbixiyey safarkiisa isagoo sheegay in magaalada Nairobi uu kula kulmay madaxda beesha caalamka iyo madaxda dowlad goboleedyada, waxaana uu sheegay inay isla garteen madaxda beesha caalamka in Galmudug la siiyo taageero buuxda haddii ay ahaan lahayd dhanka dhaqaalaha iyo amnigaba. Axmed Ducaale Geele Xaaf, madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaa madaxda dowladda dhexe ugu baaqay in ay dalka iyo dadka u naxaan, waxaana uu sheegay in dhowaan shir Garowe lagu qaban doono ayna ka qaybgali doonaan. Wuxuu intaas ku daray in dalku uu u baahan yahay badbaado, waxaana uu Alle uga baryay ummadda Soomaaliyeed in Ilaah roob siiyo maadaama dalka ay abaar baani ka jirto. Ilaahay noo sihirgeliyo. Waxaan ka yimi Nairobi, waan ku maqnaa muddo 14 beri ah. Halkaas waan kula kulanay beesha caalamka iyo qaybo ka mid ah iskaashiga dowlad goboleedyada. Halkaasoo maaragtay aanu wax badan kala soo kulanay, wax badan oo Galmudug iyo Soomaaliya oo dhan khuseeyana looga hadlay. Aan rajaynayo in arrintaasi ay noqoto mid noo miranasho insha allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan usoo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, dalka dhibaataa ka jirta, hadday tahay mid goboleed iyo mid caama, mid gobolkii Banaadir iyo Soomaaliya oo dhan, Ilaahay nabad iyo wanaag ha ugu bedelo dhibaatada badan oo haysa. Way abaartu ka mid tahay, oo colaaddu ka mid tahay, oo maamul xumadu ka mid tahay. Ilaahay ka daweeyo. Waxaan rabnaa in aanu hawlgalo saacadda laga bilaabo iyo waqtiga la joogo.
sidii aan dalka ummadda soomaaliyeed u badbaadin lahayn dhammaanteed. Ma aha galmudug iyo Puntland, ma aha kaliya, waa Soomaaliya oo dhan ayaa badbaado u baahan. Waxaan rajaynayaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleyada waxaa lagu qabanayaa shir garowe maalmaha soo socda. Waxaan rajaynayaa shirkaas uu noqdo mid miro dhala oo la isku fahmo, oo dadku isku fahmaan Soomaaliya meel loogu soo wada jeesto siyaasadeeda iyo dhaqaale. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa kormeeray wasaaradda maaliyadda ee saldhigga booliska xamarweyne. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeere ayaa kormeer ku tagay xarunta wasaaradda maaliyadda iyo saldhigga booliska degmada xamarweyne ee gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeere ayaa xarunta wasaaradda maaliyadda kula kulmay wasiir dowladaha wasaaradda, ahna ku simaha wasiirka xisaabiyaha guud iyo agaasimaha guud ee wasaaradda. Waxaanu kala hadlay dardargelinta shaqooyinka hortabinta leh ee wasaaradda, gaar ahaan halbeegyada wasaaraddu ay ku leedahay tubaha qaranka. Saldhigga booliska degmada xamarweyne ayuu ra-iisul wasaare Qeere sidoo kale kormeer ku tagay. Waxaan u warbixinta amniga ee degmada ka dhagaystay taliyaha saldhigga, isaga oo ku bogaadiyey shaqada ballaaran ee booliisku bulshadu u hayaan. Ra-iisul wasaare Qeere ayaa ugu dambeyn booqasho ku tagay suuqa degmada xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaanu qaar ka mid ah ganacsatada iyo dadka u soo dugaamaysay tagay ka wareystay xaaladda ganacsi iyo midda amni ee suuqa. Geesta kalena, maxkamad ku taalla Hargeysa ayaa xukuntay nin aflagaado u geystay diinta Islaamka. Maxkamad ku taalla magaalada Hargeysa ee maamulka Soomaaliland ayaa 2 sano iyo 6 bilood oo xabsiga ku xukuntay Maxamuud Jaamac Axmed Xamdi kadib markii lagu helay inuu aflagaadeeyey diinta Islaamka. Ninkan ayaa ka mid ahaa macallimiinta wax ka dhiga jaamacadaha magaalada Hargeysa, isagoo maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada ku faafinaya qoraallo diinta Islaamka ka dhan ah. Booliska Soomaaliland ayaa soo xiray ninkan oo la sheegay inuu ku kacay falka caraysiyey bulshada Soomaaliland, lamana oga sababta uu ninkan u aflagaadeynayay diinteen Islaamka. Maxamuud ayaa waxa uu dhowr jir soo noqday musharax golaha deegaanka magaalada Hargeysa, waana nin aad looga yaqaano guud ahaan magaaladaasi. Dooxda kalena, faahfaahin kala duwan ayaa ka soo baxaya dab qabsaday dhisme ku yaala suuqa Bakaaraha. Gaadiidka dabdamiska shirkadda Hormuud iyo kuwa dowladda hoose ee Xamara ayaa ku guuleystay in ay damiyaan dabka kacay qaybo ka mid ah suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Dabkan oo socday muddo saacad ka badan ayaa ka kacay dhismaha daarta Al-Qaliij oo ku taala qaybta Cabdalla Shideeye ee suuqa Bakaaraha, iyadoo wararku ay sheegayaan in dabkani uu ka dhashay koronto. Dabkan oo laga cabsi qabay inuu ku faafo qaybaha kale ee suuqa ayaa lagu guuleystay kadib markii lala gaaray gurmo degdeg ah oo sababay in la xakameeyo inta uusan faraha ka bixin. Qasaraha uu geystay dabkan ayaa la sheegay inuusan aad u badnayn marka loo eego dababkii horey u qabsaday suuqaasi oo geystay qasaare aad u badan oo hantiyadeed. Dadka ganacsiga ku leh suuqa Bakaaraha ayaa walaac xoogan uu soo wajahay markii ay maqleen in dab uu ka kacay suuqa Bakaaraha, inkastoo xaaladdu markii dambe ay aad u fiicnaatay markii lagu guuleystay in la damiyo. Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa jurnaalka dabagalka wararka. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Dowladda Norway ayaa qabatay nibiri jaajuusnimo looga shakisan yahay oo laga leeyahay Ruushka. Nibiri looga shakiyey jaajuusnimo oo ay soo tababareen ciidamada badda ee Ruushka ayaa lagu qabtay xeeb ku taala dalka Norway, sida ay sheegeen khubaro ka soo jeeda Norway. Qabiir lagu magacaabo Adun Rikardsen oo ku takhasusay arrimaha badaha ayaa sheegay in nibiriga lagu xiray qalab casri ah. Nin kaluumaysatada ka mid ah oo u dhashay Norway ayaa ku guuleystay in uu ka soo saaro. Waxa uu sidoo kale sheegay in saynisyahan u dhashay Ruushka uu u sheegay inaysan ahayn kuwa ay isticmaali lahaayeen saynisyahanada Ruushka. Professor Rikardsen ayaa BBC u sheegay madaxa ayaa loogu duubay qalab casri ah oo duuba magaalada iyo codkaba. Waxa uu sidoo kale sheegay in qalabkani lagu xiray uusan ahayn kaamirada caadiga ah. Jeneraal u dhashay Ruushka oo horey buug uga qoray xayawaanaadka sida militariga loo isticmaalo ayaa eedeynta Norway ku tilmaamay waxba kama jiraan, balse ma uusan dafirin in ay dhici karto inuu ka soo baxsaday ciidamada badda ee Ruushka. Rikardsen oo bara jaamacadeed ah ayaa sheegay in xayawaanaadka badda sida nibiriga ay yihiin kuwo aad u caqli badan, aadna u furfuran, loona tababari karo sida eyga oo kale. Waxa uu sheegay inay adag tahay in laga saaro qalabka, balse ay u suurta gashay kaluumeyste ka soo jeeda Norway. 3 maalmood ayaan aragnay nibiriga cuna ayuu raadsanayay, ayuu BBC-da ku yiri. Hadda waa mid adag haddii uu nibirigu isku dayo in uu cuno cuntooyinka dabiiciga, haddii kale doonta ayuu ka soo bixi oo badda ayuu dhexgeli. Xilligii dagaaladii qabooba,
ciidamada badda ee Mareykanka waxay hirgeliyeen mashruuc qaas oo lagu tababaro xayawaanka badda ku nool. Bogga ciidamada Mareykanka ayaa sidoo kale lagu daabacay in xayawaanada loo isticmaalo inay ka hortagaan waxyaabaha aan sharciyeysneyn ee dhibaateyn kara maraakiibta ciidamada. Gudahan warwixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen channelka dabagalka wararka waa naga inta. Haddii aad nagu cusub tahay, ku soo dhawow channelka adigoo subscribe saaraya, sidoo kale gambaleelka furanaya si wararka joogtada 24 saac aanu ku soo baahino channelka dabagalka wararka aad ula socoto. Ku mahadsanid inaad nagu soo biirtay.